بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي ونكسن داود يال كسود وادا برنامج كني حقي حقيقة SSTV يتشكتشيه كيبل برنامج كسيدي عادي هيدبا وحاي لتشوغة برهي الكعسة وحانا مانتا كويا قدونا قوده هانتيبا وراكي وقدم بيهي اما فافاهي نادي وقدم بيهي اي مصيبة دي شرعي كرد عدم مقالة مغدوشة قارة هانا ماشا لغو مقعابو اكس كنترول افقوية وضادة ادى مقالة افقوية اما دقمدة افقوية مقالة مغدوشة واية halkaas shalay waxa ka dhacay gaar ahaan meeshaas waxa ay ahayd kontroolkaasi waxa ka socday dhismo la dhisay wadada aada magaalada afgooye ama degmada afgooye halkaasii oo ka dhacay qarax ismidaamina oo aad u weyn kaasi oo galaaftay nafaha dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasii kalahaad ku marayay qaar ay gawaadi saarayeen qaar kalena ay wadada iska lugeynayeen kuwana ay goobahaasi ka shaqeynayeen shalay waxaan idin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyay ee hadba naga soo gaadhay qaraxaasi iyo dabcan tacsidi kala duwaneed ee madaxa Soomaalidu maamul goboleed iyo dawladda xaba ay ka direen musibadaasi shalay dhacday iyo dabcan tirakoobka marba faafahintii ugu dambeysay dhimashada iyo dhaawacu halka ay marayeen saacadba saacadda ka dambeysana dabcan marka ay musiba dhacdo ama qarax noocaasi u weyn u dhaco saacadba saacadda ka dambeysay isbeddel ayaa imanaya ama dhaawacyo hor la soo baxaya ama dhaawacyo hore ayaa dhimanaya oo geeri isu beddelaya sidaas daraadeed dabcan waxaanu idinla wadaagaynaa faahfaahinta hadda halka ay marayso dhaawacyada hadda tirada inta la hayo dhimashada inta la og yahay dabcan dhaawacyada qaar ka mid ah oo loo qaaday wadamada dibadda wararkaasi oo dhan waxaa soo ururiyay oo isha ku hayay wariye Barreel Kacaskaasi oo halkana inooga soo gudbin doona dabcan faahfaahintii ugu dambeysay ee qaraxaasi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaana meesha lagu magacaabo X control afgooye soo dhow ilkacso nur aad maasan tahay waan dhawahay hadii aad wadaagay magaalada Muqdisho dawadayaasha hadii aan la wadaagno xogti ugu dambeysay ee qaraxa horta maanta ma jirto tirada rasmiga ama dhimashada ee dhaawac oo la soo bandhigay laakiin xogti xal ugu dambeysay la soo bandhigay tirada dhimashada waxaa ahayd 79 ruux halka dhaawac uu ahaa 125 ruux maanta isbitaalada magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalka Madiina iyo Digfir oo dhaawacyada ugu badan la geeyay waxaa buux dhaafay dad aad u fara badan oo raadinaya eheladooda oo shalay dabcan ku waxyeelo qaraxii dhacay dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay marka laga tago waxaa jira dad raq iyo ruux meel ay jaanay ay dhigaan ilaa hadda la leeyahay oo dadkii ay raadinayaan xarunta gurmadka ayaa la furay oo dadka maartay qofkii dadkiisa raadinaya uu tagayo oo uu kala xiriirayo oo nambarra la iska wacay leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shalay sidii xaaliba barnaamijkeena aan ku sheegnay warkii ugu dambeeyay wuxuu magacaabay guddi uu hoggaaminayo ama uu gudoomiye looga dhigay wasiirka amniga islu ducaale maxamed abuukar islu ducaale kuwaasoo ka shaqeynaya arrimaha gurbadka ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa xalay gaaray goobta gurmadka wuxuuna la kulmay guddiga gurmadka oo uu madaxu yahay wasiirka amniga gudaha soomaaliya waxa uu warbixin ka dhigaysay wasiirka guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha iyo maartay howlaha gurmadka halka ay marayaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku dardargeliyey guddigaasi in ay dardargeliyaan oo dadaal dheeriha ay muujiyaan sidii loogu gurman lahaa dadkii dhibaato soo gaadhay kuwa dhintay la aasayo kuwa dhaawacaha iyo maartay kuwa dadkoodii ilaa haddala jaan iyo cid meel ay dhigeen raq iyo ruuxba ee raadinaya baadigooba iyo sidii maartay wuxuun ay u heli lahaayeen waxaa jira madaxdii hore xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore dowladdii soomaaliya sheekh shariif ka horreeyay aan dhahda madaxweyne farmaajo madaxweyne dowladda ku meelgaarka sheekh shariif sheekh axmed oo iyaguna gaaray shalayto goobihii la geeyay dadka dhaawacaha iyo maar dadkii geeriyooday iyagana la hadlay warbaahinta aad dabcan waxay uga hadlayeen dhibaatada dadka soomaaliyeed haysata qaraxyadan ay ugu waaweyn yihiin iyagoo inta badan eedo fara badan u jeeday dowladda oo sheegay in maaragtay ay ka gaabisay hawlihii amniga iyo sugidda maaragtay amniga iyo xasiloonida dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhibaatooyinka iyo qaraxyada ugu badan ay ka dhacaan sidoo kale waxaa jirta taliyihii booliska general isagana waxa weeye gaashaanla sare xijaar oo shalay dabcan dad badan muuqaaladiisa ama muuqaal laga duubay dadku wareejinayeen oo dhaliilo fara badana loogu jeediyey dabcan markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka hadlay goobtii qaraxu ka dhacay uu lahaa sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca hadalkaasi dad badan ay u fasirteen dowladdu in ay ku fashilantay amniga kadibna ay qarinayso dadka maarta dhibka soo gaaray
تليها أو حاليها اللي مقالة المقدشة والبهين تقول هذا وحوش يا جا إن أنت هسي أوسن وقول لها إن إلا قرية ذاتك اللي بعتوس وقار لكن أي هيد ما دام حكت رسمي جاي سنهين وقدوميها مارتي وش يا جاي أو كامري إن أوسن ترى رسميها أو لهين أوسن كهر دعن أنت بارتها نضاي السودان مركا أدي يهذا اللي لو جدني وحاء وكذا جوابي إن ودي دنا يدو إن حكت رسمي اللي جاي إن ذاتك لو عمي يا ذاتك بنتي إن مارتي للا وذا قبرشدة أو مارتي والبهين ما أنت مقال هذا مقدش عاصمة الصومالية وحاتكتي تيارات أيليهن عيدا كعرك تركيا أو سيدي نخاتير لما تميكر دافيا ما أفر الواتنجاري يمرد يمارت داوين وفدي وهو جامين يا وزير كرفين الصومالية محمد عبد الحير ماري أي جرون ككسر دويي تيارات داسي يمارت نخاتير تي أي سيدي وحشجي وزير كرفين إن نخاتيرته أي دولة تركيا أصدرتها إن تتك داوعها أي داويان أو أي قيب كقاتن جرمة كل واحد فينا يو تذكر دعوةها مارتي قارك من الاستعلاء مجال هذا مقدشو لو ضبيب يا سيدي لو بحنانين لها جرمة دقدقها لو وفدين لها دعوة فربضن بديارة ده سيدي وزيرك حكومة العليا دولة تركيا ده الذي يا مارتي مرول با سيدا أي أقرب تاجن تهي دولة الصوماليات يا شعبك الصوماليات دبتوينكو أي سوغران سيدا كلاته وحا لفليا إن هدا garoonka muqdisho ka socota in dadka dhaawacood daran yahay magaalada muqdisho aan wax loo qaban karin gudaheeda iyo isbitaaladeeda in loo qaado dibadda gar ahaan dalka turkiga madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo wufdi hoggaaminaya ayaa hadda ku sugan garoonka aadan cad ee magaalada muqdisho kuwaasi oo dabcan sagootinaya dadka dhaawacaha loo qaadayo dibadda gar ahaan dalka turkiga oo inta badan dhaawacyada qaraaxyada dibaatooyinka ugu badan ama saameynta ugu badan ka soo gaadho marba maartay loo qaado dalkaasi oo gacan weyn ka geysta marka la dhaho dhanka tababarka ciidamada iyo maartay dhanka ay masuuliyinka noocaan oo karta qaraaxyada markay dhacaan dad badan maartay ay ku dhaawacmaan gaar ahaan dhaawacyada markaas halista ah in waxba loo qaban karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya marka aan fiirno qaraaxyada shalay culayska uu lahaa iyo dhibaatooyinka uu geystay aad baa looga dareemay magaalada Muqdisho gudahan Soomaalida iyo waliba deegaanada ay Soomaalidu degto dad badan ba maartay aad uga hadlay oo maartay aad uga falciyay qaraaxaasi oo ahaa mid aad u culus oo dad badan ay ku dhinteen kuwa badan ay ku dhaawacmeen maartay kuwana ilaa hadda raqiy ruuxba la leeyahay waa hagaag aad baa maasantay ilka cusub bal aynu dib ugu yara laabana waxa sheegtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu magacaabay gudiga maartay gurmadka gudigaasna uu madax uga dhigay محمد إسلو دعالي أو أهو سيركا أمنيغا دولة فدرالكا صوماليا أمنيغي مالين با مالين تخدم بايسا إنك استوى مرد حيارة هيد أو دور بلوضا إن سوعدها في ناي أمنيغو أدو فيعنا هادانا وحاد مودة أمنيغي وليفاري كما قدنا ودواتادو مدو مدى أي كدام بايسو أياوات مودة إني كسي حنتاي محال لولا إياهي وسيرك أمنه دولة السدة أنا ربنا صدح سنة ودمات وحواها روا سنة محلولا يهي مسؤول أمنه كذي تمالين بس يحو معنا إياه درتي حلك وقتها محلولا يهي وحنوقنا هاي دولة دي تنكوري سيئة حسن الشيخ محمود وسير كذي أمنه وقرح يسحي حيي مركي أيدعان إن وقعناها تاقوي يولي أمنه وانكوفر شلمان هذي يهي عبد الكريم حسين قوليد عبد الكريم حسين قوليد وكدبنا النظيم مدحوينه قلمده runti arintaas ay dad badan ku bogaadiyeen aad iyo aad in uu wasiir ki dhanaa arimaha guud aniga waliba isaga waxa uu dheereen amniga iyo arimaha guud waa aad iyo aad laba wasaaradood aad adag isku haye iyo isku haye kan laakiin labada wasaaradood gaar bay kaliye aad iyo aad arimaha guuduna waa gaar amnigeena waa gaar waa gaar wasiirka amniga marka maxay tahay sababta iskada inuu xilki ka tago wixii ay caab iyo wajiga wax ku noqotee oo mar walba u sii dalacaya ama xil horle aad iyo aad oo isagii madax looga dhigayo loorin gurmadkii ka shaqee isagoo la ogyahay in amniga uu fashilmo nur wa maasanta horta kursiga iyo xilka la jecel yahay oo dad baaba dhibaato u mara si ay kursi iyo maarta xil ay u qabtaan Cabdikariim iyo ninka la dhaho Maxamed Abukar Islo Ducaali oo kala duwan yihiin عبد الكريم مركز عسري وحلقة يا بقى إنه لها هنغوريا إنه قلم هذا حوينا كان نقطة بينا على أرن تاسي لكن أبوكر محمد أبوكر يسلي الدعاء له دو كان يسكلي وحن ما ينهي مالك لو قال إني سنجنا ضي حلك لا تومات أو بنان أما فرصة لو هايستو
محمد أبو كريس لو دعالة وحلوت الماما وزير هذا شارك أكو الدورد إمارته عن سن عن أما يستوى مارته يوصل يسعى سير إن أما الدورد أما الحوين أما الرزبارة يسن حلك قادكير الدورد شارك هولر كي الدورد إمارته قيبت وين كله وأنا نجنا عصده وحيت الله شجع وأفين كي هراء إمارته وزير هذا أمنية أنا اللي يجري عبد العزيز حلبان وكو هذه إن رئيس الوزراء هي وزير كأمنية dayahanta magaalada muqdisho la dhigo wadooyinka lagu gooyo shirkadaha sameeyay in ay shirka ku yihiin haddii ma ka tamka ra'iisul wasaaraha in umar taa u magacaabay wasiirka amniga gudiga gurmadka gudoomiya gudiga gurmadka uu magacaabay marka waxa dareemi kartaa ninkan inuu san ahaayeen nin caadi ah oo sahlan maxaa abuu kulay islaacu ducaala laakiin uu yahay nin culus oo dawladdan ugu fadhiya qiimo weyn waana sababta aan loo dhaliilin loola xisaabtamin هل مر بواد ويتبرمان كوري ما ده طبعا سؤال اللي جو يديه وحياة بطن. مركا محمد أبوك رسل ودعاه إنه يسعسلي أما حرك الله قاعد وما هن هول عرس. سووا يسعسلي مايو حل الدولة إنه كقاعد ديار وما هن ما دام وكية هاي دولة دا. استغلوا أمارت أما شار وكية هاي الدولة دا أمارت. واللي بقى وزير ده لأنك ماذا حوينها الله حق لي أمارتي لما تابتانكا يوكم ذي هاي. مركا دي خلا دي ما دي هدوسني ما. هدوسني ما نبى دمبل لقى ماله هم. waatan de markii waxa la wabala doomiyaha gudiga gurmadka loo si magacaabay markuu xadareen markaa culayska uu leeyahay ninkan iyo boos uu ku fadhiyo inuu sanahay boos ee sahlan inuu sanahay markaa macnaheedu soo ma noqonayso meeshan waa in is og oo maartay dan aan kala hayn hadii waxan ay dhibaato dhacday hadii kale aan marnaba u arkay inuu ku fashilmeen iyo in maartay dhibaatadan cid ay masuuliyadi ka saaray horta maxamed marka aad fiiriso shacabka in ay aad ugu nadiijibsan yihiin dawladda hadda jirta gaar ahaan wasaaradda amniga oo lagu talagalay amniga inay wax ka qabato oo amniga laga la xisaabtamo oo maartay wax kasta oo amniga ku saabsan maadaama wasaaradda amniga uu hoos tagayo in aad loo la xisaabtamo marka xaaladaha noocan oo kale ah ee qaraaxyada iyo dhibaatooyinka noocan ah ay timaadana waliba la sii dadgaliyo la xisaabtanka ee wasaaradda arimaha ee wasaaradda amniga ee wasaaradda maartay arimaha maartay ana wasaaradda amniga oo maxamed abuu kulay soo ducaale oo maarta u yahay ee wasiir marka maxamed dawladda hadda jirta ay hoggaamiyaan maxamed abdullahi farmaajo iyo maarta ra'iisul wasaare cala khayre in wax badan ay ka gaabinayaan dhanka amniga maadaama taliyaasha ciidanka ay bedeleen oo wax badan ay isbedelo ku sameeyeen oo maarta sirdoonka ay wax badan bedeleen sababta wasaaradda amniga wax looga qabanayo isbedel lagu sameyn lahayn maadaama qaraaxyada ay bateen khasaaruhu uu batay haddana qaraaxa ka sii dambeeya aad moodi in uu kasii ballaaranaya khasaaraha uu geysanayo waxaa moodaa waxa badan in dhanka madaxda ugu sareysa dowladda ay habaacsanaan ay ka jirto dhanka amniga iyo qaabka loola xisaabtamayo iyo maarta wasaaradda amniga marka aad fiiriso madaxdii hore xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore farmaajo ka horreeyey iyo maarta sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd ee xasan sheekh maxamuud ka horreeyey dhaliilaha ay dowladda u jeedeen waxaa ka mid ah in ciidan fara badan oo maartay ciidanka dawladda kamid aha in maartay hubka dhibis lagu sameeyo la yiri ciidan qabiil baa tihiin kadibna dawladda ay bilowday qoritaan ciidan hor leh soomaaliya lagama gaaro xil hadda ciidan maartay dawladdu ama ciidan dawladeed in maartay hub laga dhigo ciidan kale la qoro lagama gaaro waayo dalkan burburg buu soo maray waxa weeye ciidan fara badan oo tayale oo dalka maartay amnigiisa waa suu kale marka ma jiro marka taa wax baa lagu gaaraa talaabo baa lagu gooraa waxa weeye in dawladda haddii ciidanka markaasi jira dhalinayso in marka hore horta ciidanka ay tababarto marka ciidan tababaran oo isku filan oo tayo leh oo maaragtay dalkii amnigiisa gacanta ku dhigi kara oo howlgallo fulin kara marka hesho in maaragtay wixii markaasi dhaliil laga tabeeyo ee ciidan ah in maaragtay loo sameeyo dhaqan celin oo ciidankaasi haddii maaragtay fikrada maaragtay qabyaaleed ama qabiil maaragtay ku jiro in laga tirtiro oo koorsooyin waxbarasho iyo maaragtay dhaqan celin loo sameeyo marka si kastaba ha ahaatee waxaa moodaa qaraxi magaalada muqdisho shalay ka dhacay inuu hamid aad u culus saameyn fara badanna uu ku yeeshay dadka soomaaliyeed ee muqdisho ku nool ee dhibaatadu ay soo gaadhay caruurtoodii caruurtii hooyooyinkooda ay dhibaatadu soo gaartay kuwii aabayaashood kuwii walaalahood iyo ehelkooda iyo xigaalkooda iyo xeedkooda ay dhibaatadu soo gaartay iyo saameyntaasina ay noqonayso mid aan in badan maartay ka hari doonin kuwo badan oo laga yaaba inay ka badbaadeen qaraxyadaasi waxaa laga yaabaa in maskixiyan aysan noqonin dad caafimaad qaba oo wax badan uu soo gaaro tusaale ahaan marka aad fiiriso bas dhowr iyo labaatan ilmood ama dhalinyaro oo iftiin iyo maaragtay ubax iyo mustaqbalkii dalka ahaa oo jaamacad ku socday ba bas dhan maaratay halkaasi ku burburay hal wiil ka badbaaday halka wiil marka maaragtay saaxiibadii dadkii wax la akhrisanayay
ay halkaas ku dhamaaday ee gaarigii uu saraasa u noqday maskaxiin waa dareem kartaa cunugaas markaa wax soo gaari kara iyo jigsaw soo gaari karto oo noqon karta mid in badan uusan ka soo waaqsan karin laakiin waxaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka dhiga midkii ka soo kabta waye gudoomiyaha jaamacadda Banaadir oo dabcan ka hadlay dabcadan isaguna wuxuu faahfaahin ka bixiyay ardayda kaga dhimatay halkaas ma uu sheegay ma sheegay tirada rasmiga ee jaamacadda Banaadir kaga dhimatay qaraxas marba ma san tahay ardayda gudoomiyaha dabcan uu sheegay la dhowr iyo toban ba ku dhimatay qaraxasi oo jaamacadda ka tirsan kuwa kalena way ku dhaawacmeen oo dabcan marka aad fiiriso waa ardayda jaamacadda gaariga baska ku jira marka aad fiiriso inkastoo de wararka kolba ay warar kala duwan soo baxayaan laakiin sidaa gudoomiyaha jaamacadda uu sheegay dhowr iyo toban ba ku dhimatay kuwa kala tana waa dhaawac marka xogtu kolba dacmo way soo taraysaa oo dadba weli la leeyahay aad iyo aad oo maartay xogta rasmiga weli ma soo bixin haddii marka wixii la helo ama dhaawaca ama dhawasho aha ya maartay warbaahinta maartay soo gudbinaysaa oo dawladdu ay shaacinaysaa marka xaristi janaa ka waraabiyay dadkaasi meeshaasi maartay ku leeday kuwa dhaawacana Ilaahay u boogadhayo samri iimaan Allah ka siiyo dadka maartay eheladoodii ku way qarxi masiibada ahaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya amin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya garoonku tagay dabcan oo halkaasii dhaawacyo uu ku sagootiyay xagga loo kala qaaday intaad ogtahay dhaawacyadaas dhaawacyadaasi sida wasiirka faafinta dawladda federaalka uu markii hore sheegay dalka dibadda ay loo qaaday laakiin sida wasiirku aad u carabaabay dalka koobaad ee uu sheegay wuxuu ahaa dalka Turkiga laakiin waa laga yaabaa qadar oo kale in wax loo qaado inkastoo qadar wali aysan ka imaanin wax gurmadaha oo maartay diyaarada oo soo gaartay marka dalkan dadka hadda loo qaadayo Turkiga sida maartay waxa dabcan la saaraya diyaaradii Turkiga dhaqaatiirta ciidanka cirka ay lahaayeen ee dhaqaatiirta iyo daawooyinka waday diyaaradaas baa la saaraya dadka Turkiga loo qaadayo qadar oo dabcan saaxiib dhow ah dawladda hadda jirtana waxa la filayaa in sidii horeba looga bartay in maanta ay maartay daawooyin iyo dhaqaatiir iyo maartay diyaarad sidayba ay Muqdisho yimaadaan si diyaaradaasi loogu qaado dadka dhaawacyada halista qaba ee isbitaalada magaalada Muqdisho aan wax looga qaban karin aad baad maasan tahay halkaas oo intaasan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena sigaarka aan kaga warramaynay ama barnaamijkeena raadada xog iyo xaqiiqo aan kaga warramaynay guud ahaan tii maanta ku soo qaadanay faafahinihii ugu dambeeyay naga soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaan qarixii shalay ka dhacay ex control afgooye ay boqol qof dad ku dhow ay ku dhinteen intaasi in ka badanna ay ku dhaawacmeen Ilaahay markala samir iyo iimaan hasiyo ummada Soomaaliyeed gaar ahaanna eheladii ay ka baxeen dadkaasi iyo kuwa ay ka dhaawacmeen kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu u boogadhayo isla markaasina caafimaadkooda dib ugu soo celiyo kuwa dhinteena rabbi qabriga u waasiciyo qabrigoodana uga dhigo beer ka mid ah beeraha jannada tan iyo kulanti dambe nabadiin.